بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يا ملك سدنو على ذلك جوكتان وبرنامج شديني اتكلم شحتين ايورا تي في. برنامج كان وحو دابا سوعدا برنامج شديني هوري هلكا نوغا بحي اي انو مو عدلني حلست كو وجهان برشدا ارليا دغن صدح دا ودان ايثيوبيا صوماليا جيبوتي قيبت المانتا وحنا نوغا عدلني جهوريرك سياسيدد اي هيستا برشدا ارليا غان اهان intooda ku dhaqan gobolka awdal iyo waqooyiga galbeed degmada gabiley aan sida qaalibka ah mar waliba waxaan isku daynaa inaan bulshada ku hogo tusaaleyno ama ku tirtirsiino waxa ay yihiin inay ku dhaataan oo isan noqon waxa aysan ahayn laba qodob oo kooban ayaan maanta ku soo qaadan doonaa barnaamijkayga midii waxa weeyaan bahdilka haysta haldoorka ummadan bahdilkaasi aad baa looga dooday dad badan oo ay ka hadleen laakiin waxaan baa igu dirqiyay inaan anigu ugu dheeyda bal aan ka hadlo sida inta aan waxa ii muuqda iyo sida wax u jiraan marka koowaad waxa weeyaan waxay tiradaa Soomaalidu nin qori uu jabiyey qajaftiisa ma maxo arrin adiga aad khayb ka tahay dhibaatadeeda marka ay dib kugu soo noqoto ama ay mar kale ay dib yaani laqiyadeeda iyo dhibaatadeeda iyo ay kugu soo maaxato waxa suurtagal ah inaad la yaabin ama aadan la anfariirin sababtoo ah aadaa qayb ka ah waxaan oran karaa guud ahaan bulshada arliya erbixinta aan adeegsan karayo maanta waxay tahay in ay ka goblameen wixii la oran jiray siyaasi siyaasiga horey baan uga hadlay marar badan qofka uu yahay waxa laga doonayo heerka uu joogo mansabkiisa martabadu xambaarsan yahay hore baan uga hadlay hadaba bal qodobkan bahdilka ayaan doonayaa inaan ka hadlo social media iyo meelo badan waxa aad looga hadlayaa mudane daahir royalka ah madaxweynaha hore ee Soomaaliland qaabkii aan maamuuska ahayn oo aan milgoonayn ee loola dhaqmay dadka arrimaha sameynayaana waxay u badan yihiin dad ciil qabayaal ah oo dibjiriin ah oo aanan garanaynin qiimaha qofka bini'aadamka uu leeyahay waayo qof waliba waxa uu ku goglo ayay qiimaheeda aad ku qiyaas qaadan kartaa ninka xananka ku goglo iyo ninka xarirta ku goglo waxaad ka qiyaas qaadan kartaa qofka uu yahay arrintaasi waxay keentay lad iyo inay calool olol badan ay ballaanka keento iyadoo oo weliba lagu muusanowsan yahay ama lagu mashquulsan yahay kala cad goosashada iyo isku hilbadirida ay wadaan siyaasiyiinta beesha dhexe dad badan waxay isweydiinayaan mudane daahir riyaalkaahin maxaa ku soo beegay safarkiisa xilligan qasaawa salalka iyo bisadaynta ama waraabaynta ka socota argeysa maxaa ku soo beegay marka waa dood aan barnaamijyadeena dambe ku soo qaadan doonno iyo xogo aanu helnay laakiin hadda waxaan rabaa inaan dul istaago dadka yacni ku mashquulsan arrintan run ahaantii qaar nimba meel buu jiiday arrintu qaar waxay leeyihiin madaxweynihii hore mudane daahir riyaale teelo muusan dhigan ayay qaar dadku leeyihiin oo maanta haddii uu dadkiisa yacni iyo goboladiisa intii uu joogay oo wax u qaban lahaa arrintaa kumaysan dhacdeen ee wuxuu noqon lahaa nin rog cas loo dhigo taasaan qodobkaasaan rabo inaan isdul taago mudane daahir riyaalkaahin anigoon shaqsiyan u abaaleynin waxaan ku tilmaami karayaa inuu yahay qarnigan aynu ku jirno qofka ugu nasiibka badnaa ee soo maray ummadda gedabursiga sidaa markaan leeyahay waa laga yaabaa in dadka qaarkood iga soo horjeestaan laakiin waa dood furan anigu dhinacaan iska taaga waxay tahay muddadii uu xilka hayay mudane daahir riyaalkaahin waxa uu sameeyey waxyaabo maanta ay ku faanayaan qolyaha hargeysa isku laynayo Soomaalilanta maantan lagu faanayo ama laisku haysto labeenteeda ama heenkeeda la doonayo inuu nimba dhinac u dhurto ninkii yagleelay ama diyaariyey oo ood afada ku soo xiray isagu ahaa mudane daahir riyaalkaahin waxa uu intii uu joogay uu xiriiro ba'an la lahaa caalamka wuxuu ahaa nin badan dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey weliba dhinaca sirdoonka waxa uu hayay xogo badan waxa uu lahaa saaxiibo badan waxa uu ahaa nin dad badan ay ka baqan jireen kama hadlayo maanta mana sheegayo dadkaa ka baqan jireen marka fursaddu
marka aad haysto ayay ku haboon tahay in aad u weelaysato ama aad wax ku qabsato laakiin fursadu marka ay ku dhaafto waxa laga yaabaa in ay dib ku disho fursadii adiga aad lumisay ooradeedii iyo kulalkeedii iyo uumiga ka soo baxay inuu adiga wax ku yeelayo marka madaxweyne Daahir Riyale wadamada Ethiopia Djibouti South Africa wadamada Central Africa wadanka Ingiriiska iyo wadamo kale waan sheegeen wuxuu la lahaa xiriir fiican wuxuu awooday inuu wax badan ka qabto gobolka Awdal gaar ahaan dakada sida loo hayo ee Seyla wuxuu awood u lahaa inuu dhiso airport-ka magaalada Bawlama iyo airport kale waxa jiray mashaariic badan oo xilliga uu joogay dad badan oo reer Awdal ah oo markaas dhaqaale fiican haystay ay soo bandhigeen waxa jiray dad gacan saar la reer Awdal sida oo kale mashaariic ay soo bandhigeen oo runtii maanta xusulada dufanka laga leefi lahaa hadii maalinta lagu guuleysan lahaa waxa jiray in la soo bandhigay in dib loo furo jasiiradahan loo yaqaan Saacadiin iyo Ceebad gaar ahaan Saacadiin mashaariicdaas oo dhan waxay ahayd xilligii uu joogay fursado Soomaaliye marka aan leeyahay waa qofka ugu nasiibka badan sidoo kale mudane Daahir Riyale waxa uu ku soo beegmay kala guur geeska Afrika Soomaaliya oo ka soo xogaha madaxa kor u soo qaaday oo soo yeelay hambaabirtay Ethiopia oo wali aan si fiican dhulka lagu hawo dhigin Djibouti lafteeda oo wali de leegleegana ayuu ku soo beegmay wuxuu markaa haystay meelo badan oo uu xuso oo broosimada dhigto meelo badan oo uu dadkiisa wax uga qaban karay wuxuu la jaan qaadi karay isbeddelka geeska Afrika ka socday ayuu la jaan qaadi karay isagoo markaa noqon lahaa ruux ka taga dhaxal loo aayatan iyo maalinka maanta ugu dambeyn qodobkaas aan u soo gunaado mudane Daahir Riyale kaahin waxyaabaha oo kale oo aan aaminsanahay inuu awooday oo uu sameyn karay waxaa ka mid ah inuu ka tago dad hayin ah oo siyaasiyiin ah wuxuu abuuri karay siyaasiyiin jara baxsan oo xog badan haysta oo yacni adag oo cududo adag ku taagan oo uu siiyo qish iyo waxyaabo badan oo ay dadkaasi ku talawsan lahaayeen siyaasiyiintaasi waxay u kala fagaaxi lahaayeen dhammaan geeska Afrika waxayna noqon lahaayeen maanta kuwa talab iyo arrimo badan wax looga weydiiyo laakiin bixitaankiisi madaxweyne Daahir Riyale kaahin waxay u muuqatay turaanturo siyaasadeed oo bulshadani tan iyo maanta ay kasoo kiciladay that's why aan leeyahay ama taad sababta aan u cuskanayo guud ahaan maanta waxaan ku qiyaasay inuu jiro goblan siyaasadeed ama hoggaan oo laga goblamay maanta marka arrintani dhalinyaro badan waxay ku noqotay dhafurtaabad ama dhalinyaro badan waxay ku noqotay in ay maanta iscanaantaan laakiin canaantu maalin ayay habooneed maalin ayayna qurux badneed laakiin weli rajo badan ayaa jirta waxaanan aaminsanahay dadka haabanaya hannaanka ama heykalka siyaasadeed in ay wax badan ka faa'iidi karaan madaxweyne Daahir Riyale kaahin haddii ay diyaar u yihiin inay umadooda wax u qabtaan qodobkaas markaa inta ayaan ku soo afmeerayaa qodobka labaad waxa weeye waxaan doonayaa inaan ka hadlo wuxuu yahay faraqa u dhexeeya siyaasiga iyo shaqaalaha adduunyadu waxaa jira siyaasiga iyo shaqaaluhu waa kala nidaam waa kala waddo waxay isugu yimaadaan shaqo guud iyo ilaalinta qaranka shaqaaluhu wuxuu leeyahay wax loo yaqaano talo bixin laakiin go'aan qaadasho ma leh annagoo imika kambani aan u shaqeynaa talooyin baan la weydiiyaa lixdi biloodba afarti biloodba talooyinkaasi ayaan bixinaa laakiin go'aan qaadashada waxaa leh dadka kambaniga leh iyo dadka maamula ee sare ayaa leh laakiin taladeennu waa mid loo baahan yahay oo laga maarmin oo mar walba na la weydiiyo inaan wax ku biirino iyo inaan wax ka bedelno shaqaaluhu marka taluu leeyahay laakiin go'aan ma leh reer Awdal marka waxyaabaha isaga dhex qaldan waxa weeye siyaasiga go'aan qaadashada masiireed leh iyo ninka shaqaalaha ah ee tala keliya ku leh arrinta ayaa isaga qaldan ma jiro qof reer Awdal oo siyaasi ah oo go'aan qaadasho leh maanta Soomaaliland ma joogo hadduu joogo waxa lagu gorgortamayo waa masiirkii ummadda Soomaaliland oo dhan waxaa ku gorgortamaya oo isku hilbadirirayo oo kala jiidanaya oo aayahooga iyo mustaqbalkooga uu ka dhex eeganayo dadyow gooni ah aniga kursigeyga gorgortan uu geli karaa
لكن مصيرك أمد يقبل كان كسوجيده قرقرت المجلي كله هدي مركز سياسي ترى بحسن أو رجل أو ضل أو تشلو وهو غيب كأن لها جيدا سي رجو سكو هيان اللي جوب برتم يلا اللي جول الله ما يو غيب كأن لها مركز وحي نوع عدانسه وأنا عدين يا تتك أمس إن سياسيين ليين إن سو سياسي وسنجرين لكن إجيران دات شغالة أو طلب حيالة قدم كأقدام بيا وحوي وحن دون لها لليرضا لليرضا مر بدن أيام كهرلي لليرضا أنت بدن وانت ترسينا وأنا كحشونا لكن ما أنتوا حارب أنا فرين بلا حشود أنا أدره واحد شلو لأن يرى بدن أو كم مشغول سن وحيابة عينن جين مركا لأن يرى ده تاي هو يدا يا أباها كوكس وتيري تعبلين سكول هوسة يبحث يسرع إلا جامعة لقابحه إن المشي هذا هدينا شقة تكتو أما دون كحشو أما أصير الرجع ساكا مشي دون تأدو إن هو يدا يا أباها إن بساستو ad konton dollar u haadirto waa kugu app ninka dhalinyaradu dadka aan la hadlay ogihiin diiwaankoogana waan hayna dhalinyaradaas mid midna wana lagu soo gudbiyay maanta ma sheegayna magacdooda laakiin way ogihiin wanaana maqli doonaan konton dollar afartan dollar inaad hooyada iyo aabaha iyo adeerka iyo in adeerka iyo majlis fadhiyo oo shaah meel ku cabayo inaad basaasto inaad u haadirto ma ahan wixii lagu barbaariyay ma ahan wixii wax lagu soo barayay waxay ahayd inaad gobolkan وفكرتو إنات قبل كان وحكا صوصارتو إنات قبل كان دكديسة إيا منفعيسة إيا خيرات كيسة إنات صوصارت إنات عالمك لدقا لنتدو عالمك تكتيد وآد قيمها جسيرة دها إيا كلونك إيا معدنتا قبل كان ليه آد عالمك كسو هكتو أياهي لكن حاشا لله لقا مفلين أفرطن يكون دولار إنات قادتو وآد دادكا كو بساستو لأن يرادا وحان ليه وحا كوان توبا رسق إلهي باهي غنيو غنيو انت كاغا حرسنتاي دمن ميس وها ادونك عاد كولاده الهي با رسق هيا سغانا بخيا افرتك دولار كونتر دولار طول رغني مدادا حني هاغا فول وحاني كونتر دولار لو سينيو وا عنشورتي هويدا يا ادركا يا ابا لا قاداي اديغو ولي كو بهدلن او ولي وان سي شرف لو سينين او نا اوغناهي ان مالين لا سي مالين ان لا سين او لينكو انادو اناد حق دير يا او بين حتى مد بين aad kan taasi dadkina loo cadaabo inaad sameysan hata waan ogsoonaa waxaan ku soo gunaanadaya war damirku haydi shaqeeyo damirku haydi shaqeeyo hal doorkiina in maalinba mid la jiito oo aad halka fadhidaan ma aha damir ma aha war hablihiina awradooda iyo noloshooda iyo aynigooda iyo quruxdooda waxay ku xiran tahay sida aad u fakaraysan dhalinyarada marka waxaan ugu dambeyn aan doonayaa inaan u sheego hadda doonaysaan inaad isbeddel la timaadaan ka bilaabo kuwa adinka idinku dhex jira ka bilaabo kuwa idinku dhex jira ka weeco dowga qodxaha leh ee adeerka iyo aabaha ay ku jeexeen ee foosho xun ee cibaarada iyo ceebta ku dul geynayo ka weeco dow cusub falo noqo ruux loo aayo noqo ruux lagu soo hirto noqo ruux marka la arko loo mashaxanado ha noqonin qof marka la arko sida hadda kuwan sheegayay laga dhunto walla aamuso oo masajida afka la xidho oo dugsi quraanka aan la hadal madrasadaha aan la hadal oo inamadii ba soo socdo halka waaga hore inamada lagu faani jiray looran jiray hebel iyo helba soo socdo quruxdooda iyo aynigooda iyo shacnigooda iyo aqoontooda lagu faani jiray dhalinyarada marka waxaan leeyahay mustaqbalkan idinkaas kale hargeysa baratanka ka socda iyo ragga isku haysta wuxuuga idin ma qusayo dadka marka ugu dambeyn dadka siyaasiinta sheegta imika soo halacsanaya ama soo halabsanaya inay yani ay dhalinyaradooda ku yani mashquuliyaan waxa noqonaya siyaasi hebel iyo ana hebel lagu bedelaya iyo waar kuwii hore timirti hore dab loo waayay dhalinyaray ninka Hargeysa jooga ee shaqaalaha kan hadda u socdo ee rar doonka ah kan maxalliyada wax qul dareenayo kan gacmaha laabtay ee Reesheer Saxaaq markay soo kala baxaan sugayo balqa ama cadka loo soo tuuro ama lafta itaba wasku mid wax ay ku kala duwayeen ma jirto Reesheer Saxaaq Soomaaliland iyagaas kale quruxdeeda iyo fulxumadeedaba iyagaas kale go'aankeeda iyo taladeeda iyagaas kale marti inta aad ku noqon leedahay Hargeysa gurigaaga quruxso gurigaaga hal lagu yimaado Soomaali iyo Canfar iyo Oromo iyo Mareykan iyo Cadaan iyo Carab gurigaaga aad keenin kartaa kula heshi gurigaaga kula heshi badahaaga kula heshi khayraadkaaga iska ilow
ninka la gurigiisa iyo wuxuu quluxsaday iyo inaad mayra u xidho iyo inaad u masxarado iska ilow. Taasi ayaana aad adduunyo iyo aakhiraba reer awdal iyo arliyaba ay ku wax noqon karaan. Taasi unbaa u furan. Wax kale oo u furan maanta ma jirto. Haddaad si weysaan inta lasoo kala baxayo, dee marka lasoo kala baxo oo aad ka maqan tahay oo aad go'aan lahayn oo aad tala lahayn oo aadan lagu tabayn oo inaad maqan tahay inaad joogto aan lagu ogeyn, maxaad mudan doontaa maalintaasi? Maxaad mudan doontaa? Marka dhalinyarada ayay u taallaa in ay ka badbaadiyaan kuwa iyaga dowgooga kusoo socda ee sidooda oo kale hadhow lagu dhaamin doono. Dhalinyarada ayay u taallaa inay go'aankaasi quruxda badan geesinimada leh ay qaataan. Waa haddayba jiraanba. Intaa yar kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii jahwaraarka siyaasadeed ee bulshada arliya ee gaar ahaan gobolka awdal iyo degmada waqooyi galbeed, qaybna ka ah barnaamijkeena la yidhaahdo halista ku wajahan qoomiyadda ama bulshada arliya. Barnaamijkeena waxaad kala socoteen Airo TV. Wassalaamu calaykum.